taliyihii hore ee qaybta 12aad ee ciidanka xooga dalka haatanna kamid ah saraakiisha ciidamada militaryga Soomaaliya Xasan Jaamici oo la hadlay daacada Shabeelle ayaa ka warbixiyay xilliga dib loogu laaban doono deegaanka ka tirsan maamulka Galmudug halkaas oo ay ka soo baxeen ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka deegaanadaas ayaa waxa la sheegay in looga soo baxay xeelad dagaal kadib markii Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada dhabagalka oo ay ku qaadayaan ciidamada Xasan Jaamici ayaa sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanadaas ciidamadu ay ugu qaadi doonaan weerar qorsheysan oo iska kaashanayaan ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka dadalku waa dadkaay waa xeerada badan yahay midna ma dhacaysaba sida xaqiiqada ah dadka meesha ku jira qawaarijta ay waxba isku waxba kuma soo kordhaan maalin walba markay aad arkaysaan ama ay waxba dileen la leeyahay ayaguna waa leedan waa dhamaanayaan waqtigoodana waa dhamaanayaan ayaguna waa ogeyn meel lagu soo gurmanayo lama jirto walaalo waxaan ku leeyahay horta dib u soo baxyada meelaha qaar dib looga soo baxay wax guula oo gaar ah u leedahay nimankan qawaarijta ma leh waay dhamaanayaan mar walbana waa la isku noqonayaa meel haddii ay xoogaa ay nafis ka helaan meelo badan oo isa nafis ka helayna oo hore loogu socda ee degmooyin laga qabanayo inta jiraan kuwa horena waa laga qabtay meelaha yararka hadda ay ku jiraanna waa laga saarayaa way dhammaanayaan maalin walba tabarta ay maalin leeyihiin maalinta ku xigta malaha way ka liitaan maalinta kale ku xigtana way kasii liidanayaan marka dadkii deegaankan iska lahaay oo ilaahay makariyo ku dhashay meel kale ay aadayaan oo qaxayaan ma jirto iyada ku dhammaanayaan ama way ka saarayaan wax kaloo jira ma jira dowladda Soomaaliya ayaa horay uga hadashay sababta ciidamadeedu uga soo baxeen degmooyin ay ka mid tahay Ceelbuur oo ciidankeedu ka qabsadeen Al-Shabaab 25-kii bishii Agosto 2023. Dowladda ayaa xilligaas sheegtay in degmooyinkaasi looga baxay xeelad dagaal, isla markaana hadda uu socdo dib u qaabaynta howlgalka la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay ka maamulaan Galmudug.